بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت عشر كوح وكساب صنانية إن شاء الله تعالى وحالي رهضه سيل ميمبرين سيل ميمبرين وحواي أفصاماني مركي اللي رهضه حوب كاكو ريكسن أونوكا وحوليه يدور مقع مقع يدوليه وحاكم إذا بلاسما لما وحاكلو كم إذا سايتو ميمبرين سيل ميمبرين كما بلاسما لما دو وبيولوجيكال ميمبرين كاسو كالسارة سيل كقذيهي سوحا كجرة إيو سلك أوتسايد كيسة أما سلك دبديسة وحكو جرا سلك جوديسة مركم حاكو جرا سلك دبديسة نعم حاكو جرا سلك جوديسة وحكو جرا فلود أما بيو اللي راهذو إنترسيرال فلود أما ICF سلك دبديسة نعم حاكو جرا سيدوك على فلود اللي راهذو إكترسيرال فلود سيدا درادد سيل ميمبرين كون وحوب كلا سارة تو أكيوس إنفيرمنت لب بيو أو لب بيو أي أبدين wuxuu kala saaraya hal ujeedada organelleska seelka ku dhex jira inay helaan environment ay ku noolaan karaan wuxuu marka cell membrane ka hadaan soo sheegay inuu yahay xuub ku wareegsan seelka kala saara biyada seelka ka baxsan iyo seelka gudahiisa isagu wuxuu ka sameysan yahay waxa la yiraahdaa cell membrane wuxuu ka sameysan yahay saddex substance ama saddex molecule molecule ka ugu badan cell membrane ka sameysan yahay waa protein cell membrane ku protein ku wuxuu ka yahay 100% contention isaga ayaa ugu badan wuxuu ka sameysan yahay lipid oo ah 100% cell membrane ku wuxuu ka sameysan yahay waa baruur 100% ilaa 3na waa carbohydrate marka laga hadlayo as a biochemistry wise ama composition wise maadada ugu badan cell membrane ku ka sameysan yahay waa proteins maadada ku xigta waa lipid maadada waxa waa carbohydrate tan waxa moodaa inay xoogaa ka yara duwan tahay cunooyinka aan cunno way waxa la aaminsan yahay mabda'a waxaanu nahay waxaanu cunay cunooyinka aan cunno asaaga dad qado ama quraac u fariisatid proteinka waxa ka badan carbohydrateka laakiin markii laga hadlayo jirka wuxuu ka sameysan yahay waliba cell membrane markii laga hadlayo proteinka ayaa ka badan carbohydrateka meesha cunadii aan cunayna carbohydrateku uu badnaa way proteinsku ay waxay ka qayb qaataan the structural building of the body jirka dhismihiisa muqaal u sameyntiisa proteinka ayaa ka qayb qaata si aad raadid ba cell membrane maadada ugu badanna ay protein tahay en asharkan qaybtiisa kowaad maanta waxaan ku kala digdigeyna lipid ka oo cell membrane ku ka sameysan yahay cell membrane wuxuu ka sameysan yahay laba nooc oo lipidisa lipid nooc la yiraahdo phospholipid iyo nooc la yiraahdo cholesterol marka waxaan ku hormarinaa phospholipidka marka dambe waxaan ku xijin doonaa cholesterolka gudahaana waxaan ka wada hadli doonaa shaqada ay qabtaan lipidka oo ka sameysan yahay cell membrane-ku okay phospholipidku iyagu waa maxay phospholipidku waxa la yiraahdaa waa molecule kuwaas oo u arrange gareysan laba layer waa molecule u arrange gareysan laba layer halkii phospholipid molecule-na wuxuu leeyahay madaxaas oo ah polar iyo tail molecule walba oo phospholipid ah sawirkan daan fiirino wuxuu leeyahay qayb head ah iyo qayb tail ah guud ahaan phospholipid isku waxay u arrange gareysan yihiin ama u qaabaysan yihiin ama u nidaamsan yihiin laba layer layerka sare iyo layerka hoose two layers labada layer waxay meesha keentay inuu cell membrane ruuxiisa u yahay bilayer laba layer oo phospholipid ah oo madaxyadu ay yihiin phosphol compound wata tail kuna uu yahay fatty acid madaxa hadeenu ka hadalno inta madaxa hadeenu ka hadalno we use this pen oo inta madaxa aynu ka hadalno hadeenu ka hadalno madaxaan madaxu waa polar polar waxa leeyahay molecule charger ah and it is a soluble in water biyuhuna ku qasma waa madaxa wuxuu aad u jecel yahay biyaha sida daraadeed madaxa waxaa la yiraahdaa hydrophilic madaxu waa polar wuxuu ku qasma biyaha wuxuu aad u jecel yahay biyaha waxaa la yiraahdaa hydrophilic kelmadda philic waa jecel ama galgacayl waxaad jeceshahay waa philic waxaad neceebtahayna waa phobic waxaa sheega biyaha jecel waa hydrophilic shayga jecel tusaale ahaan baruurta wuxuu noqonayaa lipid philic kelmadda philic ugu dambeysa this philic means love marka madaxu wuxuu jecel yahay biyaha tailka uu imow tailku isagu waa non polar
charger ma wato okay wa water insoluble biyaha kumu qasmo wuxuu ku qasma wa fat soluble protein ku qasma waxaan ka hadlaynaa wa tailka sawirkan samarkii leeyahay waxaan ka hadlaynaa wa tail iska seeto iyagu wa hydrophobic biyaha way naxbiheen saadraadeed selka markii laga hadlaayo halkan waxa joogaa inay selka dibadiisa fluid la yiraahdo extra cellular fluid selka gudahiisana waxa jooga fluid la yiraahdo intracellular fluid labada fluid waxa xiga hydrophilic head portion is madaxyada biyaha jecel selka intiisan waxa ka sameeyay cell membrane intiisan waxa ka sameeyay tailka tailkuna waa hydrophobic biyaha waa u naceeb yahay waxa selka mara intooda badan qaybtan wixii mara waxaan proteinka ka hadlaynaa wixii halkaan mara waa inay yihiin lipid soluble okay waxaan marka hadeer fiirineyna hal phospholipid baynu soo qaadnay oo waan weyneynay microscope baa lagu fiiriyay waa la weyneyay maxaa la arkay waxaa la arkay in halkii phospholipid uu ka sameysan yahay molecule phosphate ah iyo molecule laba chain of fatty acid ah labada chain of fatty acid ka iyo molecule kan phosphate ka waxa isku haya molecule ee glycerol so the bond between ama the bridge between the phosphate and the two chains of fatty acid is glycerol phospholipid isku kala duwan yihiin maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin phosphate ka korkiisa hadba molecule ka ku yaala haddartan sawirkan oo sawirnay phosphate ka dushiisa waxa si saaran aanada compound la yiraahdo choline phospholipid kan sawiran waa mid kan phosphatidyl choline laakiin asal ahaan phospholipid wuxuu ka sameysan yahay phosphate group fatty acid group iyo shay isku haya oo glycerol ah some phospholipid they have extra compound sida kan oo wuxuu noqonayaa magac marka phosphatidyl choline okay intan marka wa inta head ka sameysa inta head ka sameysa waa hydrophilic chain iska hoose iyo waa fatty acid waa nonpolar waa hydrophobic biyo weyn ayeeyeen hadii aad sawirkan xogaa aad aad ugu fiirsatid waxaad arkaysaa in labadaan chain midna uu toosan yahay midna uu qallooco iska ma qalloocsan sayn isku every wax walba macne ku fadhiya sawirkan sarana waad ka aragtaan mid baa qallooca mar walba waxay u qalloocaan wax waaye fatty acid kan taagan waa saturated oo dareegsan yahay dhamaan bone dabaradiisu way buuxaan laakiin fatty acid kan waa uu qalloocaa waayo waa unsaturated rib ma aha some of the bones are still free oo waxay qabsan karaan tanana waxay controlshaa ee fikradda kale oo aan gadaal ka sharxi doono laba fikradba waxay controlaan cell fluidity wax leedo inuu cell membrane ku noqdo waxa haaba ee aan adkeen in meel ku dhignayn wax socsoconaya tan koowaad oo ah in fatty acid genes ku qarkood ay yihiin unsaturated taasina ay cell membrane u sahasho inuu noqdo semisolid ama wax dhaqdhaqaaqi kara tan labaadna waxa waaye cholesterolka markaynu sharxi doono inuu si fiican u sharxi doono cholesterolka molecule-ka cholesterolska ah okay asharka waxaa kale ku jira in aynu fahamno ar phospholipid all same phospholipid ku isku mid miya iyo su'aasha kale oo dhahaysa labadan layer are they identical labadan layer identical ba phospholipid ka ruuxooda ma isku mid ba phospholipid ka ruuxooda inaysan isku mid ahayn hore aan soo sheegno waxaan leeyahay waxay kala duwan yihiin hadba phosphate ka molecule ka kor ka saaran waxaa jira examples of phospholipid since they are different examples ma ka qaadanayna waxa kamida phosphatidyl choline iyo sphingomyelin labaduba waa nooc phospholipid iska kamida okay labada nooc oo phospholipid iska kamida waxay u badan yihiin upper part of the phospholipid upper leaflet phospholipid ku taani waa bilayer layer ka sare phospholipid uu ka sameysan yahay waa phosphatidyl choline iyo sphingomyelin layer ka hoose ama leaflet ka hoose wuxuu ka sameysan yahay intiisa badan phospholipid noocyo kala ah oo loo yaqaan phosphatidyl glycerol iyo phosphatidyl serine taa macnaheedu waa waxay phospholipid ka iyaga kaliya ma kala duwana xitaa cell membrane ka labada layer uu ka sameysan yahay the bilayer of the cell membrane ruuxoodu they are not symmetrical
they are not identical. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin phospholipidka korka sameysan la mid ma aha phospholipidka hooska sameysan number 1. Markaan protein iska tagnana kala duwanaansho kale aan arki doonaa labada bilayer u dhaxeeya. Markaan carbohydrate ka hadlaynana kala duwanaansho saddexaad baynu arki doonaa aanu. Waxaa kale oo jira intaan kaliya ma aha, waxaa kale oo jira phospholipids intaa ka badan. These are only 4 examples, laakiin phospholipids intaa way ka badan yihiin. The whole idea is our layer of the cell membrane phospholipids ku ka sameysan yahay. Way ka duwan yihiin lower leaflet of the cell membrane phospholipid ku ka sameysan yahay. Okay. Waxaynu sii sharxaynaa lipidka labaad uu ka sameysan yahay cell membrane-ka. Laakiin intaanu lipidkaas labaad oo cholesterol ah aynu sharxin bal aynu fiirino sawirkan dusha noogu sawiran oo ah cell membrane-ka structure aan ka soo ugu talagalnay inuu symbolize gareeyo. Waxaan hore u sheegnay inuu ka sameysan yahay cell membrane-ka laba layer, labada layer ka sare iyo layer ka hoose. Waxaan u sheegnay head-ku inay yihiin phospholipids ka sameysan phosphate, glycerol iyo molecule kale sida choline oo kale. Waxaan sheegnay centani inay ka sameysan tahay fatty acid haddii si qalloocdo ay tahay unsaturated fatty acid. Okay, baruurta kale oo cell membrane ku sameysan yahay waa cholesterolka. Cholesterolku waa only 5-3% u sheegnay shaqadiisa gadaal baynu ku sharxi doonaa. Molecule kale ayaa jira oo cell membrane ka muuqda waa proteins-kan. These are proteins. Waxaa kaloo jira molecule protein-ka dusha ka saaran ama marka qaarkood lipid-ka ruuxiisa dusha ka saaran oo carbohydrate-a glycolipid oo kale. Glyco... this is not gly... glycoprotein waa. Glycoprotein waa marka carbohydrate-ku uu haysto protein. Haddii carbohydrate-ku uu haysto lipid, wuxuu noqonayaa glycolipid. Okay. Haddirkan carbohydrate chain-kan wuxuu haystaa protein, marka magacu waa glycoprotein. Haddii aan sawirno mid kale, another carbohydrate chain uu haysto lipid baa wuxuu noqonayaa glycolipid ama lipidosaccharide wax la yiraahdo. Okay, haddaan sawirka intaan ku sharaxnay proteiniska casharo kale aynu ku sharxi doonaa aynu cholesterolka fiirino. Cholesterolku waa molecule ku arrange gareysan phospholipidka dhexdooda. Phospholipidka dhexdooda bay waxaa ku jira molecule baruur ah oo leeyahay cholesterol. Wuxuu ka caawiyaa? Wuxuu ka caawiyaa in uu back up gareeyo ama inuu nidaamiyo ama inuu, maadaama aan phospholipid ku sheegnay molecule softy ah, molecule dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, in uu qodobo ama uu istaajiyo. Phospholipidka ayuu ka caawiyaa. Isagaana mas-uul ka ah structural integrity-ga cell membrane-ka ka muuqda. Asal ahaan waan sheegnay, waxaan nidhi haddii aad glass biyaha soo qaadatid ood laba dhibcood oo saliida ku dhibcisid, saliiddu way si soo doonanaysaa. Markaas inta isku tagda isxuujinaysaa. Sidaasi la-eg ayay labadan fatty acid isugu soo jeesteen. Sidaasi la-eg ayaa cholesterolkuna fatty acid-ka wuxuu ku sameeyaa to give them integrity ama structural integrity inuu siiyo muuqaal ahaan say wax qurxoon ugu muuqdaan. Muxuu marka ay tahay shaqada uu lipid-ku ka qabto cell membrane-ka? Cell membrane-ku waa xuub. Xuubkaasi wuxuu sameeyaa wax la yiraahdo semi-permeability ama selective permeability oo ah waxyaabaha qaarna wuu ogolaadaa inay cell membrane-ka dhex maraan, waxyaabaha qaarna ma uu ogolaado inay cell membrane-ka dhex maraan. Waxyaabaha qaar uu ogolaado inay cell membrane-ka dhex maraan waxaa laga helaa, waa waxyaabaha laga helo inta badan laba sifood. Sifada koowaad oo ah inaysan ahayn polar, inaysan ahayn charged molecules, ay yihiin molecule pilot charger. Number labo, inay yihiin very small molecules that can pass through the cell membrane. Maadadii labadaa sifa laga helo, maadadii maadada aadka u yar, if we draw it here, because orkaan u baahnaan doonaa maadooyinka aadka u yaryar, small ama atla atrada very small molecular weight ku maadooyinka very small molecular weight ka ama molecules ka aan ahayn charger ka aan wadan ee ah non polar ka, cell membrane ku they can go through the cell membrane easily, and that is why the cell membrane is semi permeable. Marka molecule-adu wada yimaadaan u fiirinaya molecule ka aad u yar, molecule ka polar,
أحين ملكيو لهم كشارجر كوتها ملكيو بواحد وتها شارجر أذبان جيبي يستوى وده شارجر إذا بوزيتيف شارجر أنا قلنا من نيجاتيف شارجر أنا قلنا سل ميمبرينك ما مري كرا ملكيو با أذوين very large سل ميمبرينك ما مري كرا مكا سل ميمبرينك وحيابها وين ما مري كران وحيابها شارجر كان ما مري كران وحيابها شارجر كا وحيابها بياكو قصن وحيابها شارجر كا بياكو قصن بروتين ده أيه دحمران وحاسل membrane قيبتي سليبت كده حمرة ملكيولة يريركا إنمبولركا تحسان سل membrane وحكت اكتي إنه نقوله semi permeable حيابها شيء وحيابها قارنة وقلانية إنه كده حجودبان وحيابها قارنة وقلانية وحكده حجود بيوتانري وفات soluble services وحيابها برورته قصنا وحيابها بياه قصنا أو وياها ملكيولة وينو بياه قصنا أما charger بياه شيء charger oo biya ku qasan kuwaasi waxay u baahan yihiin hab gaar ah inay ku socdaan maxaa kamida waxaanu sheegnay tusaale ahaan electrolytes oo ah ion biya ku qasan ma mari kara qaybtan waa inuu mara proteiniska asharada kale ayaan ku sharxi doonaa waa inuu ognahay hadii sodium baan yiri ay saatay waa ion waa atom sodium atom hadday saastay waa sodium ion hadii biyo lagu qaso ka waran waxay noqonaysaa electrolyte electrolyte kuma daama u yahay water soluble molecule lipid bilayer kama mari karo waa inaynu barannaa xagee buu mari karaa marka hadaynu soo koobno cell membrane ka shaqadiisa ay baruurta u qabato shaqada baruurta ay cell membrane ku qabto waa inay cell membrane ka ka dhigtaa selective permeability waxay ogolaataa waxyaabaha fast soluble ka iyo molecules ka aadka u yar yar oo molecular weight-kooda u yar yahay inay dhaxmaraan waxayna ku dhaxmaraan hab leeyahay diffusion cell transportation ka cashar kale ayaan ku soo qaadan doonaa intaa waxa ku ay casharkii maanta aad baan u mahadsantiin.